magaalada dhuusamareeb do xarunta dowlad goboleedka galmudug waxaa maanta ka dhacay kulankii ugu horreeyey ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaana shir gudoominaya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kulankan ayaa ka dhacay magaalada dhuusamareeb gaar ahaan madaxtooyada oo uu deggan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo kulankan waa mid hordhac u ah kulanka guud ee dhex maraya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed munaasabadda waxaa ku sugan madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo shir guddoominaya dhankiisa midig xasan cali kheyra ayaa fadhiya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa ku xiga axmed cabdi kaariyo qoorqoor ayaa ku xiga halka dhanka bidix soo jeedka madaxweynaha uu fadhiyo madaxweyne maxamed cabdi waare madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa ku-xiga axmed maxamed islam axmed madoobe halka dhinaca soke dhinaca bidix madaxweynaha dowladda soomaaliya kasoo horjeedkiisa uu fadhiyo saciid cabdulaahi dani ujeedka ayaa ah in looga hadlo gogollaca shirka guud ee looga hadli doono siyaasadda iyo doorashooyinka waana shirka golaha amniga qaranka kulankan waxa uu hordhaac u yahay shir-gudoominta guud ee kulanka la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda dhexee soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada